halkani waa hotel galoolay waxa shir jiraa'id ku qabtay xubno ka tirsan xilibanada golaha deegaanka kuwaas oo kala ahaa laba garab oo kala hoggaaminayay golaha deegaanka degmada Gible mudanayaashaasi oo isugu yimiday sidii ay dhexdhexaadin iyo wada hadal uga fur lahaayeen golaha deegaanka degmada Gible waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay xiliban Cabdiraxmaan Nuur oo Bakor iyo waliba xiliban Khaalid oo garabka kale isna ka socda waxaana hadalladoodii ka mid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim maanta ay taariikhdu tahay 19kii bishii labaad 2022 waxaan halkan ku joognaa afar xildhibaan oo ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gible afartaa xildhibaan oo maanta halkan isugu yimid inay ka shaaciyaan khilaafkii muddada soo jiitabayay ee ka dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gible inay go'aansadeen islana garteen xildhibaanada golaha deegaanku inay dhexdooda khilaafkaasi ay dhammaystaan iyaga oo u xil saaray guddi ka kooban afarteeda xildhibaan ee halkan fadhiya oo geli doona khilaafka sidii aanu xal waara uga soo saari lahay taasi oo aanu xildhibaanadii labada garab ahaa aanu ka hayno kalsooni buuxda oo ay soo siiyeen afartaa xildhibaan inay wixii hawshaasi ay ka soo gartaan ee ku soo afmeeraan ee ku soo dhammeeyaan inay iyaguna ku garab taagan yihiin lana qaadanayaan kuna raacayaan shuruucda heshiiskaasi oo wixii aan ka horimanaynin sharciyada dalka iyo dastuurka inay u hoggaansamayaan xildhibaanadaasi ayaanu kalsooni buuxda afarteeda xildhibaan dhammaantood kaga haysanaa waxaanan ku soo afmeeraynaa haddii la haydha muddo kooban inaanu soo dhammaystirno soona afmeerno khilaafkaasi bulshada reer Gible bulshada reer Soomaaliland dhammaanteedna aanu war ay ku farxaan aanu ka soo saari doono iyadoo maantaba warkaas soo baxay ee xildhibaanadu isla garteen inay khilaafkooda dhexdooda dhammaystirtaan uu yahay war farxad leh oo ummadda reer Gible ka farxin doona oo aan u jeesan doono dhinaca horumarka dhinaca waxwada qabsiga dhinaca hirgelinta baahiyihii dadkii bulshadii xildhibaanada golaha deegaanka soo doortay oo mar walba uu khilaafka golaha deegaanka dhexdiisa yaalla uu ku ahaaba ku taala iyo naxdin uu isku bedeli doono farxad iyo reyreyn iyo barwaaqo gobolka Gible iyo Soomaalilandba u horseeda aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gartay inay khilaafkooda dhexdooda ay dhammaystaan iyo guddidaasi aanu afarta xildhibaanka ka kooban ee maanta idin hor fadhiya oo aanu rajaynayo inuu ka dhigo ilaahay kuwii khilaafkaasi soo afmeera bismillaahi raxmaani raxiim marka hore ilaahay baa mahadle maanta runtii ay bishu tahay 19 bishii labaad 2022 waxaanu halkan runtii kalsooni buuxda ka sidanaa runtii haddaan mahay labada golihii labada garab uu qaybsanaa labada xildhibaana dhinac walbaaba wuxuu ka sitaa kalsooni in go'aan dhexdhexaadina runtii aanu khilaafkii golaha soona bilaabmay Oktoobar 4-teedii muddada 5 bilood ku dhow runtii golaha kala qaybsanaa waxaanu aqbalnay inaanu golaha runtii khilaafkiisa miiska wada hadalka la tagno insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhinaca kale runtii oonu tabasho badan iyo arrimo badan oo sharci la isku hayay in miiska markaanu keenno tanaasul badan runtii ay sameyn doonaan sidaana golahu noqon doono mid lagu midoobo wixii asbaabii loo soo doortayna runtii halkan anba qaadaa waxaanu Ilaahay ka baraynaa muddo kooban sidaanu runtii aanu gudahaan aanu isla eegnay inaanu ku soo afmeerno golihii oo wada jirana runtii miis aanu fadhi isugu keenno wada hadalkiina toos u bilaabmo khilaafkii muddada soo jiitameyna halka lagu afmeero go'aankaasina wuxuu noqon doonaa runtii go'aan guud ahaanba gobolka iyo runtii anfaca rajo wanaagsan baanu rajaynaynaa wasalaamu calaykum intaasi kadib waxa aanu su'aalo dhowra weydiinay mudanayaashani waxa sababta xilligan ku soo aadisay maadaama marar fara badan loo soo jeediyey in ay dhexdeeda ku dhammaystaan balse ay ka diideen sababta waqtigani ku soo aadisay in ay wada hadal iyagu ku dhammaystaan arrimahooda marar badan ba su'aal xilliyeen sharci waxaanu ku doodaynaa in wada hadal iyo sidii golahu sharci ugu shaqayn lahaa idinkoo hore ugu eedeeyey maamulka fulinta musuqmaasuq arrinkiina
هذه وسر هي قرنك ومدح حنك حجم كوي هاي حلبان هذا كلها برلمانك عقال يو مضنيال كل دول أو لبنتي قبل كان كسر شيء دي يهدي بحكة واحد يدين مرر فربنا وحن يدي ويدي مسؤاش مرنا مسكوت يدون تان إن عاد يدكو وهذا هذا كله ما يستاهل إمك وحى أم فيلا يا إن هذا الشيء سيكل سياحتين واحد هالشيء سيدا عاد كلا سياحتين هذي بقى كرتو سوى واحد سببتها شرع شرع إذا مر كهرباء كده هذا سيني إمك سببتي إن عاد حلي كان لبدينا إن عاد كلهم كانوا سكوت ما تان قلا دي كلنا دي كم قنت كل هذا وقت جوس بتبدلي يا ظروف بضم با سوى جاو حنش علينا أسباب والبين حاجة ضم كشجنو لكن وحن قضى بيلا بقضى بكشجنا رنتي أبارها يسحر بركة أمدي كل سوى جان إن أنا رنتي درتود أنا هرت خلافك أن قلها الله هرتني أنت سوكس كوبيا بسم الله الرحمن الرحيم ولا لا هرت وحن خلاص يا حني جيس كي وحن شاعر يعني ما أنتوا جديدوا إن وضع هذا اللحظة هذا والله وضع جرب قلوا قيب سما رنتي أي ميسكا كوضع هذا الدوران وحي أهلسكو هيي ميسكا ندول تيك دونا قبل قبل الشركة يقضى بدل لقول الشيء الجواب تيدو سوى الشير وصبح دونها الشاشة ميسكا ندول تيجنا ها وحب ده أنا قدون هاي بقى إن الله بدي قرب ميسك لقول ندول هذا الشيء أنا قرنا أنا قضى بدل سكو سود دوينه إذا كنا قضى أغلبية دين إن أي سبب تي إم كينا سود بعده والله هلك عشان كل شيء دونا وا محمد حسن الشيخ محمد شبا مقال مقال كعالم كل سنتيفي قبل كعجارنا قبلي dahab shiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed